waxa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu soo gabagabeeyay shirweynaha wadkaysiga fooyinka Soomaaliya kaasi oo socday muddo cisha shirweynahan waxa si wada jir ah u qaban qaabiyay hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya Sodma iyo jaamacadda Muqdisho waxana shirkan lagu soo bandhigay daraasado lagu hormarin karo wadkaysiga abaaraha fatahaadaha soo kabashada Soomaaliya ee dhanka musiibooyinka ay sababaan iyo hirgelinta istaraatiijiyado lagu maareeyo qataraha iyo tacadiyada ka dhasha musiibooyinka shirkan maanta waxa soo xiray gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasin Haaji Samatar waxaana maanta ka qayb galay wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle gudoomiye ku xigeenka hay'adda Dr. Axmed Cabdi Aadan gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho Culimaauddin aqoonyahanno iyo marti sharaf aad u badan gudoomiye ku xigeenka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in shirkan ay ka shaqeyn doonaan in uu sanad la noqdo iyagoo u mahadnaqay dadkii madashan ka soo qayb qaatay rajaynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo in baaritaanka soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulo una qaban qaabino ayaan rajaynayaa aad iyo aad baad mar labaad idinku mahadcelinayaa dhammaantiin waad mahadsantihiin ka soo qayb galkiina wanaagsan laakiin waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa labada guddi ee labada hay'adood Sodma iyo jaamacadda Muqdisho ee lixdii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqeynayay ilaa aynu saacadda soo gaadno xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa aad baad u mahadsantihiin ilaahayna haydin ka abaalmariyo fii miisaani xasanaatikum ilaahay haydin saaro waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baarayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada intii soo diyaarisay cilmi baarista intii kale ee garab taagnayd ugu professorkeena professor Baafo ugu gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sacdiye Yaasin Haaji Samatar iyo wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si weyn u bogaadiyay shirkan walaalkay maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horeeyay waxaan u maleynayaa dadka mas'uuliyiinta qofkii ugu horeeyay ka qayb galay oo tagay ayaan ka mid ahaa meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogan Sodma ay marayso run ahaantii Soomaalida inaga mana iskorj gareyna ama waa mahadsantaa qofka lama dhaho marka inaan dhaho Sodma aan u mahadceliyo magacaabistii maalkii gudoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan waxa aan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka shaqeeya Sodma oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan aad iyo aad ayaan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin hadda waxyaalihii laga hadlayay oo aan ku soo gaaray run ahaantii xataa hadda inta baarlamaanka casuntaan aad u soo bandhigtaan wax badan oo khibrada oo idinka ahaysaan anagana soo gaarina jira waa idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad gudoomiye adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa hawsha aad haysiin adiga iyo maaragtay shaqaalahaagaba waana mahadsantihiin waan amaanayaa runtii maxamuud hay-adda maalinta masiibooyinka iyo jaamacadda Muqdisho inay shirkan aad iyo aadka u muhiimka oo dowladdana ahaa mas-uuliyaddeedii inay soo qaban qaabiyaan oo dadka aqoonyahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu dambeeyey dowladdu aad ay ugu baahan tahay wasaaradaha dowladdu haddaan waa annaka nahay wasaaradda agriculture-ka haday tahay wasaaradda beeraha wasaaradda tacliinta waxbarashada wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda xogtan aad ugu baahma waana ka codsanaynaa inuu nasiiyo actually wax aad iyo aad u fiican qaar ka mid ah culimada iyo aqoonyahanada shirkan ka soo qayb galay ayaa sheegay sidan waxay la tahay kulligan waxaan wada qireynaa in loo baahnaa in laga sheekeysto mowduuca kan oo la isla fiiriyo maxaan ku dhahdaa waxa ka jira oo dhibaatooyina iyo talooyin laga soo jeedinayo in hay'ad dowladeed iyo jaamacadihii ay
سكوبا هايستان إن أرنتاسي لو جهنا وأرن مدن ديرجلين مدن إن لا أمارة مدن وحنشعلان لها إن أتقعمها السرطان معت فكرة جامعة يعني قص جامعة علم باريس وأرضه وحباران ولو ديرجلي ومستوى إيجاران كان جدبان إن أفكار حلوة جرو وأيوة عريان تلاوات تلا مهمة ويان وأنا جامعة ذي حلوة تلا جليوي جامعة ذو يسكولد ويحكون سعيين جامعة ذو حويان أقفوا حلوة ديارية إنه أصو وحصو صار أفكار كانوا تصواميد تنكلا ما ركت صدمة أيضا وكنت ذلك سئني بالوحي ذي علمي يسو والله قبحوا وحان دبدمسكة حقي كيرتي حقي كيرتي حقي كفا هذا فتحات بالشيغي أبار بالشيغي أريماهان رنتي عن ثلاثة بضان ودب دمس كالفتو ذاين لقو قدبو قرشة إيا أركتي لو قدبو تاصل ما إيمان سهدي وحان العلميين مركع علم بارستو وحي كان إسائين هي أذيها دورد كوشا غيان علم كوشا غيان قرشة كوشا غيان لقنا قدبو عرنتان وقت غادان إيسا نغالا غادان إيسا دب دمس جوكتا وان كلا قول لهين ركوا بوغادين يا شقاد ما شكر دعدي صاحب ابها كل هدليا ويلكيغيو هي ايسو تري اسبيتالاد مغالده كو يالا سومالي سودانيس كو بس الله اكبر ور ما قاطه بيلان لاميده كو اركاي ابا متيا تربتا ميسا تابيله تيو ليله هبا او لبن سومالي سودانيس انا دي كو دري وا اسبيتالكا كليا اي كو غوليستا شان مر او اسكو خيكتا اسبيتالكا او فيعن سوماليا سومالي سودانيس هوسبيتال اس اس اتش Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega